sidoo kale hadlaysa mowjadaha gaagaaban ku FM ka iyo internetka ciwaankeygu yahay bbcsomali.com. duur wanaagsan idilkiin baa khayaartana dhegaysatay. Waa jimce 16-ka Maarij, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2:00. wararkan idaacaddan duhurnimo idinku hayana waxaa ka mid a duqayn xooggan oo ku socota bariga quudood iyo dadkii oo ka qaxaya afrika oo yurub ka dalbatay inay joojiso ka ganacsiga alaabta qadiimka ee foolmaroodiga ka samaysan iyo haddaad doolar hayso daaraha ku nooshahay darbi jiif waxaa jira gaajada daraaddeed qallaleen dibnaha sare aan dabaalo hadalkee danyartaanu nagulahay ruuxii la diidee dulmi lagu sameeyaan dad u heeliyaayo dugsi dhaxanta celiyiyo derbigiisi waana waa barnaamijkii waayaha nolosha oo tixda iyo tiraabka laba ku maqli doontaan. wararkii cayaarahan meesha ka maqnayn soo saaraha barnaamijku waa cabdiqaadir yuusuf cali anoo axmed nagaashiina waan idinla socodsiinayaa. jimco wanaagsan saaxiibayaal. marka horese warkii dunida iyo cabdinaasir saxan saxo. mahadsanid nagaashe. wararka ka imanaya dalka suuriya waxa ay sheegayaan in xoogag taabacsan dowladda ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ka wadaan beriga magaalada quda. hubanka madaaficda iyo daryaanka gantaalada ayaa ruxaya arlada iyada oo sawaariikhda ku hoobanaysa magaalada ay dukum daakum ka dhigayaan dhismayaasha. dadka rayidka ah ayaa ilaa iyo shalay u qaxaya goobaha ay maamulaan mucaaradka, waxaana ay wararka sheegayaan in tiro badan oo rayid ah ay maanta ka qaxeen halka uu dagaalka ka socdo. qabsashada bariga magaalada quda ayaa guul weyn u noqon doonta dowladda madaxweyne bashaar al asad. dowladda ruushka ayaa xaqiijisay inay dalkeeda ka ceyrin doonto shandadahoodana ay ka qaadan doonaan dalkaasi diblomaasiyiin ingiriis ah, taas oo jawaab u ah go-aankii dowladda britain ay ku dhawaaqday in dalkeeda ay kaga saarayso diblomaasiyiin kale oo ruushka u dhashay. britain waxa ay sheegtay inay jiraan cadaado muujinaya in ay xukuumadda moscow ka dambeysay weerarkii loo adeegsaday sunta kiimikada ah ee lagu qaaday ninka labakaarlaha ahaa ee horey uga tirsanaan jiray sirdoonka ruushka iyo gabar u dhalay iyaga oo ku sugnaa magaalada salisbury. dowladda ruushka waa ay beenisay inay ka dambeysay falkaasi lagu sameeyey sergey skribal. dhanka kale dowladda ruushka ayaa waxa ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo argoosi ah kadib markii maraykanka uu cunaqabateyn horla ku soo rogay sirdoonka maraykanka sirdoonka ruushka. washington ayaa ruushka ku eedeysay in ay isku dayeen inay fargeliyaan doorashadii 2016-kii ka dhacday maraykanka. saraakiisha aqalka cad iyo shirkadda ganacsiga ee trump ayaa labaduba ballanqaaday inay wada shaqayn buuxda la samayn doonaan baaritaanka guddiga gaarka ah ee baaraya fadeexadda faragelinta ruushka ee doorashadii 2016-kii. tan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii guddigan uu soo saaray waaran lagu dalbanayo macluumaad dheeraada oo la xiriira howlaha shirkadda. wararka ku soo baxaya jaraa'idka maraykanka ayaa sheegayay in guddiga uu diiradda saarayo macaamilka shirkadda trump ee la lahayd moscow. dalalka qaaradda afrika ayaa midowda yurub ka dalbaday inay mamnuuc isku soo rogaan ka ganacsiga foolka maroodiga, waxayna sheegeen in haddii sidaasi la yeelo ay yaraynayso dalabka faanta oo laga sameeyo agabka lagu xarwado oo ay ka mid yihiin kuusha, faraantiga iyo kartuunka ragga. maroodiga ayaa raxanraxan loo laayaa sanad kasta si foolka loogala baxo. ugu dambayntiina, iyada oo la joogo sanad guuradii 50-aad ee ka soo wareegtay xasuuqii mailai ee dalka fiidnaam, halkaasi oo ciidamada maraykanka ay boqolaal shacaba oo aan hubaysnayn ku xasuuqeen, ayaa waxaa munaasabadda xuska xasuuqa ka qayb galaya askar howlgab ah oo ka tirsanaan jiray ciidamadii maraykanka ee fiidnaam. nagaashi mahadsanid saxa saxo waa tahay dhegaystayaal. aan ku bilaabay wararka ka imanaya suuriya ayaa sheegaya in xoogaag xulafo la ciidamada dowladdu ay duqayn ku wadaan bariga quudo maalin uun kadib markii kumanaan rayidii halkaa ka qaxeen. duqayntu waxay aad ugu socotaa saqba oo ku dhowaad 20,000 oo qof ka qaxeen khamiistii. wasiirka gaashaandhigga ruushka ayaa sheegay in ilaa 2,000 oo qof maanta ka baxeen aagaas. ilaa haatan dad rayida oo diifaysan ayay wararku sheegayaan inay ka qaxayaan deegaankaas quudo oo habqankooda wadooyinka aagaas daadsan yahay. haddii fallaagada halkaas lagu jabiyo oo ciidamada dowladdu si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta quuda, waxay noqon doontaa guul weyn oo u soo hoyatay madaxweyne asad oo muddo 7 sannadood ay ciidamadiisu dagaal kula jireen fallaagada ka soo horjeeda. cabdinuur sheekh maxamed ayaa warbixinta inoo haya. kumanaanka qof ee qaxaya oo da' walba leh qaarkood gaari gacanno haya lagu wadaa, kuwo kale laba qori ayay ku moodayaan. dadka qaarkood waxay sitaan baco ay ku soo gurteen wixii ay ka soo tegi waayeen, qaar kale shandada ayay jiidayaan. waxay
كبيري الملايين تهرى أجريها الأرض وأكلها حسي أدت كان قدام بيجي أدان كبر وقتك الحي وحي أهي أدت كان جلادة حميرة وإذا من الدولة ده قبل سدان وإذا الدولة ده هدا بقولك بتصدرات أي نوك في اللاجئ بحكومة جرتاج عنتك وهايان معرض كنا وحى وشذي إن بغينا إركاء وما أنت تقول لا إكتري في اللاجئ ده بري قطة ذات شيء له إلا طبعاً قف كبرنا يكون دنتن أثبت الله يا الدغي مدواء وبربريسي ده شيء شغالها سام فلك قال دن هو كترسن بدي عالمي به سوى تبحنته والله شغالية صحيح أنا أقول شنو أثبت الله بري قطة كوي على وحى ولا يهي صحيح بدي وحيدتك أقول أدري يندلو فاضل It's just so extreme. I mean, they're stretched. The hospital is a very good thing. This terrible situation must be if you're providing medical care from a basement. مهدسان العبد النور دقستيار شبيب بسيدة قار كميدا ياها دبارك تيدو دكسو ديبتي عبد العزيز عبد الله الداهر وشوغا مقالة بلد حاوايا وحوليه دقين تاكسو عطاقو دا الشرقية وانكحو مهيوانا مدد بدن اي كدم كودا مادين وحان ليه هيوا ان للحس هبتا مادد كاسيدا معنى درهدا عددكا اوبابيي أسد نوحو نقضي عرري عرورتي سعونيا سحرديد حاشر داله وشوغا مقالة بورا مايا يسوغنا وحوليه aad iyo aad ayaan uga tiiraynaysanahay duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee lagu gumaadayo shacabka reer Suuriya guud ahaan gaar ahaan bariga Quds hadii ay sidan ku sii socdaan halaaga iyo holaca ka horaya Suuriya waxay isku bedeli doontaa qabuuro loo faatixayo waxana rabbi ka baryayaa bariga jimcad buu yiri inuu ka damiyo Suuriya guud ahaan colaada ka horaysa halkaad wali naga socotaan dhageystayaal waa BBC laanteedii af Soomaaliga saacadda Afrikada barina waxay tilmaamaysaa 2:08 daqiiqo BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Waa tahay Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabta waxaa ku sugan wafdi heer sare ah oo hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kaasoo jooga halkaasii wada xaajood ay labada xukuumadood ka yeelanayaan heshiiska DP World iyo Soomaaliland wada galeen ee maalgelinta marsada Barbara wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciday Soomaaliland Faisal Cali Waraabe oo Cabdiraxmaan Bidhaan u warramay uu soo jiitay arrinta أول بشر واحد دورشين وانقلي أو دمرك نقلين حالدة إندي وقصن دون صوت دكاس وضح دون طع عصابة ناس أو على مقدم مدتشي أدوك نجدتشي وقعد يسرد شيء ده أنا مرك طبعا لا يوم مرمى في مكان جوا بروتيس أدوك على إله مرك حد أي شيء رنت أو على صوت ماتي وحنوس ترجع لي go'aankii sheekada ahayd ee sheekada ay ka soo baxay magaalada ee baarlamaanka magaalada ee Soomaaliya ee gudoomiye Faisal wuxuu ogtahay adduunada sharci baa laga hadlaa sharciga adduunka Soomaaliland ee wali waa qayb ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya Soomaaliland lama aqoonsana arrintana waa arrin weyn marka ay eegto sharciga adduunka baarlamaankii Soomaaliya ee federaalka labadii aqalba way diideen codweyn bay ku diideen arrinkan idinka dhankiina ma loolan kara waa laab la ka hadlo laftina dumaga xaqada laga hadlaya ee laba dal isku darsanaanayeen laba dal isku darsanay bariga wax la weynsay Soomaaliya iyo Soomaaliland labada la wada tuurnay waxa loo maxanay Soomaaliya Republic aan la baxnay Soomaaliya Republic meesha way ka baxday 1991 ka baxday Soomaaliland baa abuurantay oo laakiin ilaa hadda Soomaaliya ma jirto waa beenid state wax Soomaaliya laakiin caalamku Soomaaliya qoonsaysa ma gudoomiye Faisal wuxuu aqoonsan yahay inay isticmaalaan magacaysan magacaan laakiin practical literally ma jirto
أروح دوبي حسي معارضة هاي فيصل وما بلان قاويسا هشيس كاس يك كلاس سلبي جلا سعود ملتري يا ريما أسو دمين السيسة حاو الشرع يكو خطون تود عيان وحوي يهورتا السمالة ودك يو ريما هاي سلبي يا شين كبوتو والعرقتي انت أسو أمضو بيسكو كنتو كلا تشاتشارا ونشكيين بيسكو كنتي تاد شيء سيدك يو العرقتي مرايكم باب سلبي كله ولي دوبي كله هاي وحا كله مغان سايب إمارات كا كله تركي قد بيكس كسمين يو شرح أو أكو تعي تو تركو كي يشد بيكس بطغاني أو تركيس مغان سايب سلبي مقدشية دوكا صوماري يو فتحي كان الدول صومايو أولي ومليسان وشك وصيس كسمين تبتي kasu wuxuu ahaa engineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland ee uu ciidow warramayay Cabdiraxmaan Bidhaan wararkii Afrika ee ku soo noqonay dhageystayaal wadamada Afrika ee maroodigu ugu badan ee dunida ku nool yahay ayaa la filayaa maanta inay baaq u diraan Britain iyo midowga Yurub oo ay kaga codsanayaan inay mamnuucaan ganacsiga sharciga ah ee alaabada qadiimka ah ee ka samaysan fool maroodiga wasiirada dalalkaas oo shir uga socda dalka Botswana ayaa la filayaa inay qoraal ay wada jir u saxeexeen soo saaraan kaas oo ugu baaqaya dalalka Yurub inay ku daydaan Shiinaha oo horantii sanadkan mamnuucay ganacsiga ugaarsiga maroodiga Afrika ayaa hoos u dhacay laakiinse sidaas oo ay tahay waxa si yaraanaya taranta maroodiga ee guud ahaan qaarada Alistalithed ayaa warbixinta Botswana ka soo diray Firdaws Cismaan Xaashi ayaa soo jeedinaysa waxaa hoos u dhac weyn ku yimid ugaarsiga xayawaanada duurjoogta ah ee Afrika balse kumanaan maroodi ah ayaa waxaa sanad kasta loo dilaa si looga ganacsado faanta tirada maroodiga ayaa sii yaraanaysa iyadoo si qarsoodi ah looga ganacsado faantiisa lana geeyo suuqyo badan oo dunida ka tirsan waxaa la sameeyey waardiyaal hubaysan oo ka hortaga ugaarsiga iyo ka ganacsiga faanta maroodiga waxa ay noqotay mid wax ku ool ah balse suuqyada ka furan qaaradda aasiya ayaa ah caqabad taagan oo haddii la xalin lahaa wax aad u sii yaraan lahaa tirada maroodiga ee la dilo Shiinaha ayaa mamnuucay ka ganacsiga faanta maroodiga waxaa sidoo kale la filayaa in Britain iyo Yurub ay sameeyaan sida Shiinaha oo kale wadamo Afrikaan ah oo maroodiga u badan uu ku nool yahay ayaa UK ugu baaqay in ay mamnuucaan ka ganacsiga faanta maroodiga waxay qaadanaysaa waqti dheer sidii loo joojin lahaa ugaarsiga xayawaanada balse dadka u ololeeya ka hortagga ugaarsiga xayawaanaadka ayaa sheegay in ay mamnuucayaan ka ganacsiga faanta maroodiga ayna taa la taaban karo sidoo kale dunida lagu cagaabiyo in ay ilaaliyaan maroodiga aad iyo aad baa mahadsantahay Firdaws oo warbixintii Alistalithed inaad socodsiinaysay bal haatana dhageystayaal sheeko kale oo xiiso leh hore loo yiri abeeso ninka rabaysta isagu bay malagtay ee dhageystay nin reer Malaysia oo aad loogu yaqaanay rabaynta masaska iyo xirfadda uu ku xanaaneeyo ayaa dhintay oo markii uu qaniinay maskobra oo sunbadani Bashiir Caatoole fadhiya bal hadda warka ino haya ahmed yasin xeexay somali waxa uu tiray ninkii abeeso koriyo adiga markaasi waayay ninka waxa la yiraahdaa abu zarin xuseen waxa uu ku noolaa waddanka malaysia gurigiisa waxa ku noolaa malaha uu yiraan afar masuuad waaweyn afartaasi mas ninkan waa korsan jiray waxa kale oo caan ku ahaa in markaasi uu ka soo muuqdo telefishinada ugu caansan qaarada asia ama asia oo markaasi uu dalka tusin jiray sida markaasi uu la dhaqmo masaska iyo qaabka masaska loo dhaqmo iyo waliba sidoo kale qaabka masaska uu carbiyo weligii wuxuu caan ku ahaa in masasku saaxiib ninka la ahaa oo xitaa masasku marka waabaydii dadku ku oran jiray waxba ima yeeshay sidii dishaba la leeyahay marka ku dhuftay wuxuu dhigi jiray masaska waxba ima yeelan oo anaga koriyo anaga dhaqo sidaasana loo dhaqmayo haatan wadamintu waxa dhacday in markaasi uu doonayo inuu qabto maskanada masaski kuisi waa mise mid duurka kasoo qabanayay mid cusub oo duurku kasoo qabanayay oo doonayo markaasi inuu carbiyo markaan inaan iskareenin buu afkooga gala dadana marka haa waxa dhacday markii maski uu qaniinay oo la yiraahdo maski waliba nooc ugu halista badan la yiraahdo cobra waxa dhacday in isbitaal la geeyay oo sidaas uu geeriyooday aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bashiir Caato haatana ciyaarihii tababaraha kooxda Arsenal ee Arsene Wenger ayaa sheegay inuu aad uga fiirsan doono kooxda Atletico Madrid ee heerka roo dhamaadka kadib markii ay gool ka gaareen kooxda AC Milan. Xiddiga Ingiriiska ah ee Danny Welbeck ayaa laba gool dhaliyay iyo Granit Xhaka oo saddexeeyay. Waxaan isku dayi doonaa inaan aad isan ilaalino Atletico Madrid, ayuu yiri tababare Wenger. Waxaa maalinta Jimcaha ee la soo saari doonaa kulamada 8 kooxood oo isugu soo hartay tartanka heerka ee rubaadamaadka.
تاني هو قول كسد حاد أرسنال لأسبوع نيجرتي وميلان يصبح يأبر أي كذا أتكاتي كهذا واتفورد أحد يرسل ضعف ماي إيرا بريمير ليج هذا وحنقص الله بنا ودي يقولها وحين تصل السج وات كهذا ما دام عقب إيرا من أرسنال يكون جرتي مامي يقدم لي أي يروينجا آدياد بو مهتسان تاي كوسر محمد عبدالله هيا ينا لسعود سينا سيحو بنتا عيار هيا بلهاتن لا برنامج كيوا يهان لشا biyuhu mararka qaarkood iyaga ayaa noqon kara wax sababa in dad badani geeriyoodaan waa marka ay biyuhu aanay nadiif ahayn qodobkaasi ayaa marti waxa ku ah marti kala joogta magaalooyinka Hargeysa iyo Galkacyo oo ka hadlaya dhibaatooyinka caafimaad iyo cudurrada ka dhalan kara biyaha aan nadiifta ahayn hadii aan dhegaystayaal ku horeeyo martidan lagu joogta magaalada Galkacyo qaybteeda Galmudug waxaa ka mid ah Axmed Cilmi Warsame iyo Saciido حسين حسن يوليبا دختر إساقونا برنامج قيبة الدنبكة سوغيري دونا وحاكلو مغالبا هرقيسا مرتدى ملوتشوك تكمدا دكتر أحمد سلامة جامع دكتر شينة وكترسن مسؤولين توسارة دعاف ماتك السومالي لان يوليبا نمعو سلابان وكترسن هيادة بشا عاس اي سومالي لان يوليبا محمد ياسين عبد الرحمن وإساقو نلو داقة يووا يعرقن موكو سابسن dad abay biyo wasakhaysan oo dhibaatooyin fara badan soo gaareen anku horeeyay martida magaalada Galkacyo joogta gaar ahaan Galmudug wariye Burhaan Maxamed Cabdi ayaa waxa uu weydiinayaa markii hore Axmed Cilmi Warsame bal inuu ka hadlo way aragnimadiisa biyaha wasakhaysan dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhalan kara biyaha miyiga laga cabo waa biyo dhulka fadhiya oo cid baarsi aysan jirin oo runtii markay cabaar soo gaar wax badan oo wasakhay ay galaan ama dadka oo dhex galaa ka timaada ama dunyada oo dhex gashaa ka timaada oo ay xooluhu ku kaacaan dhir cagaar laga waadhaa laga naasarayaa xooluhu biyahaas lagu shubayaa caruurtii baa loo geeyaa iyo maxaa ku dhacdaa ciduhii meeshay degenaayeen biyahaasi nadiif maaha cirka markay ka yimaadaa waa nadiif qaarkood waxay galaan barkado ama xufado meelo la sameeyey magacaygu waxa weeye Saciido Xuseen Xasan biyo wasaqa waa la kulma kanaalada baraagaha loo bixiyo sida meelaha tuulooyinka waa musqulo ku bannaan dadku waxay ka dhigtaan musqul camal oo kale isticmaala roobka markuu da'o dadka in badan baan wasaqda iyadoon iska xaarin biyihii ugu caruudan barkadii oo isticmaala dadka ka gata oo cabba dadka wax badan baa ku dhaca waxaan ah siyaabo kale dadku biyo wasaqda oo cabbaan biyo wasaqda dadka miyiga jooga biyo wasaqda waa cabbaan waxay cabbayaan balliga biyo u gelayaan geela ka cabbaya ku kaajiya ariga ka cabbaya ku kaajiya wasaqda oo ilaalihii iyo malihii ay ka sii baadeen ka soo qaadayaan ilaa biyahaasi ay ka dhamaadaan ama midabkoodu isbedelo way isticmaalaan reeliga wayna cabbaan sidee loo yeeli karaa marka biyo nadiif ah leedahay waxa loo yeeli karaa in la taxadaro muxuu ahaa tumeelaha biyuhu ka imaanayaan nadaafadooda laga warqabo dadku ay iska nadiifiyaan qashinka iska guraan wasaqda laga ilaaliyo musqulo ay qotaan dadka reeliga tuulooyinka ah musqulahaas ay aadaan ay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka yaa mas'uuliyadda saaranta mas'uuliyadda waxay saaran tahay ummad oo dhan qofku wax kala garanayo oo aqal leh ama maamul iyo dowlad ahaado barnaamijka sidoo kale waxaan ku wareysanay Dr. Maxamed Cali Biixi oo loo yaqaan Dr. Bashiir wasiirka hore ee caafimaadka Puntland oo soo noqday haddana waxa uu isbitaal caafimaad ku leeyahay magaalada Galkacyo ee rugtiisa caafimaadka ayaan kula kulmay dhakhtarka waxaan weydiiyay doktore madala aad qoon u leedahay caafimaadka shaqooyin badan ka soo qabatay waxaad ka warantaa biyaha wasakhda ah dadkeenu inta badan la sheegay dadkii dunidu way cabbaan dadku inta leeg ba ka dhashaa waxaa ka dhasha xanuunkan la yiraahdo typhoid fever oo la gudaha la naqaano tifoo iyo typhoid ayaa u naqaan waxaa kale oo aad iyo aad uga dhasha dysentery kuwa keena hadba ka dhasha xanuunada biyaha laga qaado intaas oo kale kuma korodna waxaa jira xanuun ka dhasha masalan meelaha xeriga qaxootiga maaragta biyo la'aan awgeed biyo ay yaraaday ilaa laga nolosheen laga dhan waxaa la macaamilaa waxa ugu badan waa biyo loo hodan biyo la macaamilaya waa la difaacayaa wasakhada haweeyaan
hadii aad markii biyo ku yaraadaan xanuunaa ka dhasha biyo yaridaa ka dhasha kuwaanoo kale aan ahayn matalan xanuunkan isnalaamisko kaleeto iyo kuwa lamid ah baa ka dhasha kuwo kale waxaa jira ka dhasha webiyaashii ka dhasha sida kaadidiiga biyaha badanaa dadkoodu marka roob gudoo kale biyaha waxay ku karsan baraagaha balliyadana booyada dhasho oo miyi iyo magaalaba way gaaraan biyahaas ma ka dhashaan balliyada ku waraagaas isu dhow yihiin keliya waxay isdheer yihiin balliyada dugaagii waa toos ugu cabo toos ugu xaaro toos ugu kaajo oo yaa dadkii waa ku qubayso galo oo dadka ma garanaysaa xarumo badan baa laga qaadaa oo kuwaas balliyada ah oo dhaga dilaac baa laga qaadaa oo waxaa laga qaadaa hepatitis ee caduumaasi yihiin martidaasi magaalada gaalkacyo joogtay wararkii ugu dambeeyey waxaad ka dhagaysan kartaa maanta afka soomaaliga ee b b c ama waxaad ka akhrisan kartaa b b c somali.com gudaha martidii magaalada hargeysa ee iyaguna ka hadlayay isla qodobkan ayaan idin hayaa dhegaystayaal balse marka hore dhinaca facebooka dhegaystayaasha barnaamijka kala socda qodobkaasi wixii ay ka yidhaahdeen mid ka mid ah inoo soo qabato mune maxamuud cabdullaahi axmed oo jooga magaalada muqdisho oo isla qodobkan aragtidiisa kasoo dhiibtay waxa uu yidhi waxaa laga hortagi karaa cudurada ka dhasha biyaha wasakhaysan in biyaha la mariyo shaybaadh oo laga warqabo caafimaad qabka biyaha ka hor intaan la cabin haddii kale buu yidhi waxaa ka dhalanaya caafimaad darro aad bay u mahadsan tahay mune mar kale ayaynu facebooka ku noqon doonaa iyo weliba dhegaystaha qodobkan aragtidiisa inala wadaagay balse markan aan eego dhinacan iyo magaalada hargeysa sida la xusuusto sannadkii hore waqhtiyadii roobabku da-ayeen waxaa ka dilaacay meelo ka mid a jamhuuriyadda madax bannaanida iskeed ugu dhawaaqday ee somalilan shuban biyood aad u xoog badnaa oo haddii aan gurmad xoog laga gelin keeni lahaa faafid iyo dhimasho aad u tiro badan hase ahaatee dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah oo iskaashanaya waxay ku guulaysteen in la xakameeyo xanuunkaasi oo badiyaa ka dilaacay magaalada barco iyo buuhoodle haddaba si aanay cudurradan u dilaacin waxyaabaha keenana ay ugu horreeya nadaafad xumada iyo weliba iyada oo dadku cabbaan biyo aan nadiif ahayn ayaynu qodobkan eegi doonaa cudurrada ka dhasha biyaha aan nadiifta ahayn waxaa ka hadli doona marka ugu horreysa waa nimco saleebaan oo ka tirsan hay-adda bisha cas ee somalilan waanata nimco xanuunada ka dhalan kara biyo aan nadiif ahayn runtii way fara badan yihiin waxaa ka mid ah oo inta badan ee saameeya deegaamadeenna aan haysanin biyo si toosa ceel uga soo baxay waxaa ka mid ah shubanka oo aan laba u kala qaadi karno shuban biyood shubanka maxayde shuban dhiig la odhan karo waxaa ka mid a daacuun caloolaha waxaa ka mid a tayfoorka run ahaantii xanuunada laga qaada aad iyo aad ayay u fara badan yihiin dabtana hadii goor biyaha aan nadiifta ahayn siday dadku uga kulmi karaan biyaha aan nadiifta ahayn waxaa looga kulmi karaa bulshadeenu waxay u badan tahay deer reer miye ayay u badan tahay roobku markuu da-o wuxuu xaadhaa dhulka waxa laaliya wixii deegaanka yaala ee wasaq ahaa ama saxaro bannaanka la dhigay ayuu daadku qaadayaa ilihii biyuhu ku shubaya ilihii biyaha markuu ku shubana gooryeennada keena shubankan ayaa ka dhalanaya isla markaana dadkii baa cabaya marka la cabee calooshii galaana shubankii ayaa dilaacaya ama daacu macloolihii maxamed yaasin cabdiraxmaan miyaad naga wadaagi karisaa wax waaya aragnimo ah dad shuban ku dhacay oo goobjoog ahay bishan bisheedii bisha saddexaad 2017 waxaa dhacday abaartii khatarta badnayd runtii dalkeena markaa waqtigaa anugu waxaan ahaa dadkii sida mutadocnimada ugu baxay miyiyada iyo meelaha magaransa ay abaartu saamaysay runtii waxyaabahan soo arkay waxaa ka mid ahaa dad badanoo biyo wasakhaysan biyuhu markay heer gaadhaan ay cabbi kari waayaan dadku waxay yaqaanaan ajo marka biyaha ajada ah inay ku qasbanaadaan maadaama inu biyo jirin cabitaankoogu wuxuu sababay inay lafo badan galaafato waxaan usoo taagnayn magaransa ay caruur yaroo badanoo u dhimanaysa shubanka waxaan usoo taagnayn runtii dad badanoo waqti markaanu ka dhaqaaqnay in yar kadib naloo soo sheegay inay dhinteen oo runtii aan la kulanay de isagoo shubmayo oo magaransa ay naftii haysato oo runtii dee khataraha biyaha wasakhaysan ay ku sababeen runtii ku dhacday marka way badneyd runtii xaalada beriyaa dhacday wax digniina waad bixinaysaa oo arrimada waa ka kasbatay ha runtii waxaan jecelahay inaan guud ahaan shacbiga la hadlo anigoo markaa aan u kala qaadayn labada dhinac waxay noqonaysaa magaalada iyo miyiba runtii nadaafadu waa mid muhiima markay xaaladda bilowga roobabka ay taagan tahay marka mar walba oo roob da-ana taradu way sii badan yihiin nadaafadda ugu muhiimsan mar walba inaan ku dadaalno sida diinteenua runtii aad iyo aad u xoojisay doctor axmed saleebaan jaamac doctor shiine oo ku takhasusay caafimaadka bulshada iyo cudurada faafa sida loogu hortegi karo doctore h
هدي دتك عبان بي أنا دي فهين محاك دانا كريا بي هو حويان وأن رشا قيبته بالمضان إلا عيبا ينوش ياجي ويلي وحكستا وانا بروح انكابوري بيو بيهو مرنا وبيه نظيف وكوها بون ان بلسدو اي واديكستو قابك الجون واديكستو مرنا وبيو وسخيسن اما تخيسن ودماتكو بعض مركا حليا ذا عباره وكلا نسوقات وحوين بيو عليل بيقلا انت يرى الله حلا ما وسخيسن تمسمو وسخيسن اسوان اسودين كري سيدان اي وسخو ويسامرا نخو سوقاتنا وحوين ميالها اي نبيها كالسوقاتنا اما اي نكهلو اي بلسدو كهشو اي ندويين مركين ميالها اي ابنو waxaan dadka qaar ka wax ka helay biyo qasab laga cabo wadadka magaalinka oo ku nool biyaha inta badan waxa lagu xisaabiyaa inay nadiif yihiin oo ay ku habboonayeen in qofku cabi karo oo qasabada ku qasabada oo cabi karo kuna noolan karo waa marka iyaga laftooda si qurux badan loo daaweeyo haddana soo noqonaysa biyo hudi xoogan ama wasakhoba biyo waxa weeyaan marka ay ku jiraan barkad ama weel afuran oo lagu kaydiyo biyaha waxa dhacaysa dib badan inay ku timaado xilli abaar inay ku jirto kaliya biyaha magaalo waxa loo isticmaalaa in dadku iska fariistaan ku xaj gutaan waxa dhici kara neefaf xadiyana oo laadaan roobku markuu yimaado waxa soo dhow qaaday markuu qaado biyaha qulqulaya kaliya baa loo sameeyay wax ku dhacaya barkadi markuu ku dhaco barkadaasi biyaha ku jira way taxaysan yihiin iyaga naftooda waxa u baahan marka intaan qof isticmaalin in laga daaweeyo oo maxay noqonaysaa koow intaan roobku helin kaaba roobku soo noo faalayo in kaliya biyaha galiyo oo dhan la nadiifiyo la isku dayo nadiifiyo waa tii koobada lagu hortay karay hadiiba laga gaarsiin karo ama ay gaadhayta marka biyaha la qaadanayo waa inaan la isticmaalin ilaa maxay la sameeyo koow hadaan qof haysan daawadii PSF iyo la isku dayi karay ama kulooriin aanu haysan waxa mudan inuu iska karkariyo intaan u qaadan batalan hadii la cabo biyaha si aan nadiif tahayn qof cabo ama afar sabaxiin ha u geyso ama baahay ha u geyso isoo dadu qaadi karay ama dhimasho keenaya ama in filan ba keenaya dadana afiye maxaa kamida runtii saasiga soo xawayaan wala abi kara qof xawayaan aqoonta rawoogin karta qof weyn cabo qofku markuu cabo biyahaas uu ka qaadi karaya xanuun badan oo ugu badan yahay xanuunka ku dhaca caloosha shan kala dhaq subanka qaybo kala duwan ayaa ku dhici karaya kan laakiin sida ugu sii daran ee inta badan dhimasho degdeg ah sababi kara waxa weyn cudur raashin biyadko kale marka dadku qaadaan meel miyiga uu joogo ama meel aan goob caafimaad ka dhaweyn uu joogo waxa suuragal ah inuu dhaqsaha badan uu dhinto aad bay u maasayn martidaasi magaalada Hargeysa joogtay ee macluumaadka kala duwan laga siisay cudurrada ka dhalan kara biyaha aan nadiifta ahayn barnaamijkan waxaa soo diyaariyay BBC Media Action masadii isla xisaabtanka ayaa dhegaysteen loo soo socota balse marka hore aan facebook ku noqono mule maxamuud haylo soo qabato dhegaysta kale xuseen maxamed oo jooga magaalada boodab waxa uu yiri waxaa laga hortagi karaa cudurrada ka dhasha biyaha wasakhaysan hadii la sameeyo kooxo ka shaqeeya goobaha ay bulshada biyaha ka hesho iyo la xisaabtamo shirkadaha biyaha ka ganacsada ee ka jira geeliga soomaalida si loo badbaadiyo buuri dadka u dhimanaya cudurrada ay ka qaadaan biyaha wasakhaysan hadday dhegaystayaashu mahadsan yihiin guud ahaanba waxaana ah goor aan dhegaystayaal idiin sheegi doonaa qodobka aan baraha bulshada kaga doodi doono ee aad nagula wadaagi doontaan aragtiyihiina isla barta facebook aanu ku leenahay BBC Media Action Soomaali haatan dhegaystayaal dhinacan iyo maasadii isla xisaabtanka dhiiri gelinaysay Nimco Xasan Axmed maaso ay noo hayso waatan kala daran amuuruhu kala daran xasuusuhu kala durugsan guudkana kala dulucsan sheekadu dusha way ka siman tahay duurxuurka isdheertahay kala diiran maansadu barbaa dalab sameeye lagu diidad eelqaaf gabayeega doorkii waa mid aan daneeyo dunida ugu jecelahay dayinba isiiyo waa darajo gooniya ogow dabaqadaa jira adagaa duruufu haddaa doolar haysood taaraha ku nooshahay darbi jiif waxaa jira gaajada daraaddeed qalleen dimaa sare aan dabaalo hadalke dayartaan nagulahay ruuxii la diidee dulmi lagu sameeyaan dad u heeniyaayo dugsi bixan ticiliyiyo derbigiisi waana shay aan ku iman daal dareen wacan ma yeesho dadka kaama xigo adi haddii aad ku daasho diqii aad ku keentana kugu duugan adigoo daymada aad eegtaad naxariista eenta dibnaha ay kamabo intaa waada dooda suuqaba dukaanada iyo doolar gabashada sida goobla xiiseed degan lagu nagaadiyo doog baa la mooda markay deerta gaadhe daruuruhu bilaabaan daad koo ku qaadiyo baabuur durduriya dusha kaa sayixiyo galabaandi kaa dhiga adday umaadsan tahay nimco xasan axmed nimco wadani oo iyadu maasadaasi inoo tirinaysay dhegeystayaal haatan haddii aan idinla wadaago qodobka toddobaadkan aan jecelnahay inaad nagula wadaagtaan baraha bulshada ee doodiisana aad nagala qayb gashaan waxa uu ku saabsan yahay yay mas-uuliyaddiisa tahay soo celinta sareeyaasha dowladda iyo la dagaalanka xaalufka qodobkan nagula wadaaga baraha bulshada doodiinna iyo aragtidiinnaba tugasa mrijaal br
aad iyo aad baa u mahadsanihiin cabdillaah iyo asxaabtii kale barnaamijka iskula soo dubaridayba barnaamijkii duhurnimo ayaanu u yahay dabayaaqo aanu ku soo gabagabaynaynaa dhegaystayaal waxaynu mar kale hawada ku kulmi doonaa haddii allah awoodda lihidmo shanta galabnimo markay saacadda afrikada bari tahay inta ka horeysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo ¶¶